السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان أرجد شرفت له Welcome back again سو دواد دمانتين هل كان ما أنت وحي إنه وهي عشر آدي آد مهم واه أوكي أرجد وحي آد وسعو سنين يعني أريد vocabulary إن عن مقالب بدن عن كسو السمية سو ما أنت هل كان عشر كان إنه وهي وحكو برندنا topic about money عوانكو سابسن العكتة أوكي سو so, we'll be learning vocabulary lesson عشر كان إنه vocabulary عن برندنا هل كان مانتا مركو حان إنو وهايا صدن إيه الليح إريبا إنو وهايا وآدي آد مهم واح وحلقا وقاركو دينا التقانين هادنا إن أي سكوكين دح يعصيهين وإن الكلساري كدن سو إن شاء الله هل كان سفي عمبان وكلساري دونا دواق وادا الصح دا أح معنو هادا إيو وحيابها إيكو كلدويهين كو إسكو إيج أوكي يا داز جود سو حرجينا إنا وحبادن أتكفى إيدو انتان حدوار لإنو سو حاجة كومنتيغا إن شاء الله إريغا آد مانتا آد محوها عاد هل كان عكبرتي حاجة كومنتي إنه قلوا ذاك حدي أنت أريه هنا دارت صوحس إن شاء الله حدي أريه قاركود وآدي أتكودي بجرين وحل كان عاد ما أنت سفي عن الغوك العادي سيدوك الكومنتي إنه قلوا صوحس إنه كاسانو غانو إن وحبدا آد فايدة أوكي That's good إن شاء الله سيدوك الحي اللابن إنه مقالك عاد تاقرتان إذن كل لايك تصيني وصينا شاكرين إن شاء الله حقاك أوكي أريه قوهر يسوح سمين دونا قوانا أخرين دونا مركونا معنين دونا هذا القوانا وتيك دونا دين sidaas ay u sii socon doonto insha Allah soo marwalba ila socda insha Allah okay erayga ugu horeeya halkan aan ku baran doono maanta waxa la yiraahdaa bills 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 okay dhawaaq waxa soo bills bills waxa la yiraahdaa lacagta xaashida waxa badanaa laga isticmaalaa Mareykanka iyo Canada okay 5 bills 10 bills 20 bills okay and like hadda Africa oo kale note aa la isticmaalaa hadda meeshaan joogna Kenya oo kale waxa la raa waxa 50 note yaani lacagta xaashida ah oo aanan birta ahayn waxaa jiraa bills la yiraahdo and UK ingiriiska oo kale ay ka noticed maana sidoo kale okay ya so bills hadda maqasho waa lacagta mid xaashida ah oo aanan birta ahayn okay taas mid xigto PG bank PG bank PG bank okay so saarkaysin and erga xukay maada big book imaaday yani big waa duxuu ha doofaarka waa okay bankna waa bangiga caadiga ah so marka waa bahal carruurta loo soo gado oo lacagta ay ku kaadsadaan oo si doofaarka u hagaajisan kor laga baneeyay oo lacagta carruurtu ay ku kaadsadaan okay badanaa dibadaha laga isticmaalaa PG bank okay hagaag Soomaaliya iyo meelahan kale gasacadba waxaa la sameeyaa lacagta lagu shubtaa Soomaan so that's good erayga xigo aan baranayo waxa jira credit card credit card credit card waxa la yiraahdaa kaar oo bangiga uu leeyahay oo aad ku adeegan karto okay so siyaabaha uu shaqeeyo marka waxay tahay yani bangiga in aad ka diiwaan gelsan tahay so credit card marka waxaad ku adeegan kartaa lacag ayadoo bangiga aanan kugu jirin so bangiga baa deyn ahaan ku siinaya so okay dibadaha badan laga isticmaalaa so marka meel aad aadaysaa wax ka soo gadanaysa credit card kaaga dhiibaysa so okay so bangiga marka lacag buu ka goynaya accountigaaga lacagna ma kugu jirto haddii marka lacag aad bangiga aad ku shubatid baa lacagtaas laga goosanaya oo lacagti bangiga markaasi uu ku siiyay credit card ayaa la yiraahdaa so debit card asagana jira insha Allah oo tigi doona like kuwana marka hore dhameyn doona erayga xigaan baranayna waxa la yiraahdaa expensive expensive waa wax qaali ah okay wax ma gaadhaysa oh this is too expensive waxa waa qaali ah okay ya wax qaali wax la yiraahdaa expensive erayga xiga loan loan waxa la yiraahdaa waa deen deen wali yaani qaas ah oo bangiga uu bixiyo deenta bangiga uu bixiyo waxa la yiraahdaa loan ayaa la yiraahdaa erayga xigo poor poor waxaa la yiraahdaa yani dadka faqiirka ah oo masaakiinta ah waxba haysanin waxa poor ayaa la yiraahdaa good erayga xigo inherit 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 waa hantida oo muxuu ahaa waalidka uu kaaga dhinto aad dhaxashid waxaa la yiraahdaa inherit waa dhaxal yani wax aad dhaxashid oo qof ama qaraabaatihiin oo dhaxal aad ku leedahay oo kale ya waxaa la yiraahdaa inherit waxa aad dhaxashid waxa la yiraahdaa inherit erayga xigo wages wages erigan waxa soo kale isku qaldaasay wages iyo salary waa way salary ya salary waa kaas oo tigi doona so wages waxaa la yiraahdaa lacag oo qofka la siiyo qofkaas oo yaani shaqo cayiman markuu qabto kadib okay ya so wages ka marka waa lacagta markaas shaqada aad qabato isla markiiba lagu siinayo waxa la yiraahdaa wages okay ama xamaalihaato ama waxa qabatay qof baa wax ii qab kura isla markiiba lacagtu ku siiyo soo lacagtaas waxa la yiraahdaa wages ayaa la yiraahdaa okay that's good cashier cashier waxa la yiraahdaa qofka lacagta qabto
ama meel dukaan ahaato, meel yani laga adeegto, waxay ahaataba qofka meesha lacagta lagu bixiyo joogo, waxaa la yiraahdaa cashier. Okay, erya xiga u tagno coins. Coins waxaa la yiraahdaa lacagta midda birta ah oo qadaadeeda, waxaa la yiraahdaa coins ayaa la yiraahdaa. Tan waxaa bills waxaa ahayd midda xaanshida ama note midkoodba. Okay, cash waxaa la yiraahdaa waa magac kale oo lacagta loogu yeero, laakiin waa lacag markaas gacanta aad ku hayso oo meel kale aysan kugu jirin. Do you have any cash? It means marka do you have any money at hand? Lacag markaas gacanta kugu jirto ma haysa cash. Waa money, but money in hand waa lacag markaas yani lacag maahan bangi kugu jirto ama kaar aa kuwadid ama qaab kale aa ku bixinay sidoo kale maahan. Okay, yeah, cash. Good. Debit card, kii hore muxuu credit card, waa kaar oo aad ku adeeganayso bangigana lacag aynan kugu jirin baa kaarkan ku adeeganaysaa. Debit waxaa waaye lacag bangiga kugu jirto oo yani waa kaar bangiga uu ku siinayo. So bangiga wuxuu ku siin karaa debit card iyo credit, labadaba waa heesan kartaa. Debit cardka marka waxaa lacagti bangiga kugu keensanayd baad ku adeegan kartaa. Okay, kaar markaasi aad kugu jirto waxaa waaye lacagti bangiga kugu jirtay. Okay, creditna muxuu ahaa bangiga iyadoo aan lacag kugu jirin baa wax ku gadan kartaa credit cardka. Okay, cheap waxaa la yiraa wax raqiis ah. Okay, yeah, this thing is too cheap. Okay, wax raqiis ah. Erayxigu mortgage, tidas waa silent. Mortgage waxaa la yiraahdaa waa lacag bankiga uu bixiyo, yacni waa loan. It's a loan that the banks gives out for you to build or to buy a house. Waa loan wali qaas ah oo bankiga uu bixiyo, loankaasoo aad ku gadanayso guri ama guri aad ku dhisanayso. Waxaa la yiraahdaa mortgage ayaa la yiraahdaa, waa lacag bankiga uu ku deeminayo, lacagtaasoo si qaas ah wax kale aad ku qabanayna laakiin guri aad ku gadanayso. Waxaa la yiraahdaa mortgage ayaa la yiraahdaa. Erayxigu wallet waxaa la yiraahdaa boorso yarta ah oo lacagta lagu shubto ama lagu rito oo aad jeefka gashato, wallet ayaa la yiraahdaa. Okay, good. Funds sidoo kale waa another term used for money, yani waa magac kale oo aad money aad ugu yeeri karto waayo. Okay, so it's one and the same funds. Salaano kale waxaa isticmaalan kampaniyada waaweyn oo kale money madhan, yeah, the company needs a lot of funds. Okay, but maybe our company has a lot of funds, has a lot of money. Meesha dheele funds la isticmaala waa muxuu ahaa eray more advanced ah. Okay, that's good. Bankrupt waxaa la yiraahdaa marka aad lacag intaad soo deensato lacagtii aad ku shaqeynaysay ama lacag meel aad kasoo qaadatay haddana lacagtii aad bixin weysay oo ay kugu go'day, waxaa la yiraahdaa bankrupt. Lacag baad soo deematay, lacagtiina waa awoodi weysay inaad bixiso. So you are under bankrupt. Qof waxaa tahay lacag aad u badan lagu leeyahay. Okay, good. Interest, erayxigo interest waxaa la yiraahdaa lacagta dheeriga ah oo bangiga uu kaa qaadayo, oo maybe hadduu bangiga lacag ku deemiyo, yacni waxa dheeriga uu ku saaranayo bangiga waxaa la yiraahdaa interest. Yacni ribo ahaan waa interest, ribo waa ribo, lacagta dheeriga ah waa. Lacag 100 kun ka qaadatay bangiga hadhowdina 120 kun kaa qaaday. So 20 kun oo dheeriga ah waxaa la yiraahdaa interest ayaa la yiraahdaa, waa lacagta dheeriga ah oo bangiga uu ku saaranayo. Okay, good. Currency waxaa la yiraahdaa waa magac guud oo lacagta loogu yeero waayo. Okay, lacagta adduunka dhan laga isticmaalo. So tusaale ahaan oo kale Kenya oo kale, hadda aniga aan joogno waxaa la isticmaalaa yani shilling baa la isticmaalaa. The currency used in Kenya is shilling. The currency used in USA is dollars. The currency used in Canada is Canadian dollars. Okay, the currency used in Europe is pound. Okay, so waxaa waaye tan South Africa la isticmaalo waa rand. Currency marka waxaa la yiraahdaa lacag magac guud waaye, laakiin waxay markaas jimcinaysaa lacagaha adduunka dhan oo la isticmaalo. Okay, that's good. Change waxaa la yiraahdaa lacag marka aad wax ku iibsato baaqiga lagu soo celiyo, waxaa la yiraahdaa change. Give me the change. Baaqiga sii. Okay, erayxigu check waxaa la yiraahdaa warqad oo markaasi aad qof u qorayso si markaas bangiga lacag ugala soo baxo, waxaa la yiraahdaa check ayaa la yiraahdaa. Yeah, give me a check. Okay, waa warqad magaca lacagta oo qofkan aad siinayso. So lacagtaas marka qofka si toos ah u qaadanayo bangiga uu geyna, bangiga lacagta soo siinayso. Okay, that's good. Erayxigu borrow
بورو بورو waxaa la yiraahdaa lacag aad deynsato. In aan qof wax ka deynsato waxaa la yiraahdaa borrow ayaa la yiraahdaa. Okay, let's go. Eriga xigo debt, be the was silent. Debt, debt. Bangigi marka lacag soo qaatay oo kala deyn lacagtaas bangigi uu kuu leeyahay waa debt. Debt maxaa waay marka waa deyn waay. Okay, debt, the be is silent. Eriga xigo broke, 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 broke waxaa la yiraahdaa shidnimo waay. Yani marka jabkaaga uu maran yahay wax lacag aad haysanin. Today I'm so broke, maanta shit baan ahay waay, wax lacag ma hayso. Qofka wax ku dhahay lacag siiya, I'm so sorry, it's also me, I'm broke. Okay, yani maanta wax lacag ma haysto. Erey xigo allowance, allowance waxaa la yiraahdaa lacag dheeri ah oo qofka la siiyo markuu shaqo dheeri ah sameeyo. Tusaale ahaan oo kale mushaar kambaniga kugula heshiiyey. Okay, so tusaale ahaan oo kale waqti dheeri ah oo mushaarkaaga aana ka tirsanayn saacadii waxaa qaban jirtay waqti ka duwan baa lagu dhahay wax qabo. So waqtigaas dheeriga ah lacagta lagu siiyo waxaa la yiraahdaa allowance ayaa la yiraahdaa, waa lacag dheeri ah oo qofka la siiyo. Erey xigo invest, invest waxaa la yiraahdaa inaa wax maalgeliso. I want to invest certain amount of money, waxaan rabaa inaan maalgeliyo. Yani lacag aad haysatid baad meel gelisay, so lacagtaas aad meesha aad gelisay waxaad leedahay invest ayaa layiraahdaa. Okay, good. Pension, pension, pension waxaa layiraahdaa lacagta muxuu ahaa qof la siiyo marka uu yani gaboobo ama retire uu noqdo, yani uu shaqada ka fadhiisto. Lacagtaas lagu siiyo kambaniyada badanaa bixiyaan. And okay, so the money given out when someone retires, so halala pension ayaa layiraahdaa. Okay, that's good. Erey xigo halkaan u nimaano ATM, ATM waxaa layiraahdaa waxaa waaye meel mashiin waaye oo kaarkaaga aad gashan karto si lacag aad ugala soo baxdo, badanaa bangiyada banaankooda ku yaalaan. Okay, so meesha bangiga aad geli lahayd oo fail aad geli lahayd banaanka mid yar ku taalo oo muxuu ahaa mashiin yar ah baad kaarkaaga gashanaysaa, passwordka iyo wax walba inta lacag aad u baahan tahay meeshaasa lacagtaada aad kala soo baxaysa, waxaa la ATM la yiraahdaa. Okay, withdraw, withdraw waxaa la yiraahdaa in la soo baxdo. Marka lacagta aad la soo baxayso, you are withdrawing the money, soo bixitaan waxaa la withdraw. Deposit ayadana sidoo kale opposite-keeda, deposit waxaa la yiraahdaa marka lacagta aad bangiga dhiganayso. Okay, marka aad dhiganayso bangiga waxaa la yiraahdaa deposit, dhigashada waxaa la yiraahdaa deposit, withdrawna kasoo qaadashada ama kala soo bixitaanka. Land, land waa the opposite of borrow waaye, laakiin land waxaa waaye qofka wax bixinaya, he is lending the money, kan qaadanayana he is borrowing. Land waxaa la yiraahdaa inaa qof wax deymiso, land. Okay, qofka wax qaadanayana wuu borrow waaye. Okay, okay, rich, rich waxaa la yiraahdaa yani qof taajir ah oo hanti badan haysto. Rich, yeah, yeah, my father is rich, aabihii waa taajir. Rich waa taajirnimo. Erey xigo payday, payday waa maalinta lacagta la baxsho. Okay, yeah, today is the payday, maanta maanta lacagta la bixinayo mushaarka oo kale. Okay, payday waa maalinta lacagta la baxsho. Salary, salary waa lacag oo qofka uu ku shaqeeyo waqti ahaana lagu la heshiiyo, tusaale ahaan oo kale isbuuc, kambaniyada qaar waxaa jirto isbuuc kadib ay lacag ku siinayaan, ay kugu la heshiinayaan, kuwa qaarkood laba isbuuc, 2 weeks, kuwana bil. So lacagtaas cadadka ah oo kambaniga uu kugula heshiiyo waqti go'an ah waxaa la yiraahdaa salary. Laakiin wages waxaa la yiraahdaa lacagta markaas aad shaqada qabta gacanta lagaa saaro, wages ayaa la yiraahdaa. Laakiin salary waa lacag oo qofku kugula heshiiyo waqti cayiman. Okay, bil bay noqon kartaa, laba isbuuc noqon kartaa, isbuuc noqon kartaa. So that one is salary. But the one that you are given on in hand at the same time when you work or maybe do something waxaa la yiraahdaa wages ayaa la yiraahdaa. Okay, lacagta xigto petty cash, petty cash, petty cash waxaa la yiraahdaa tusaale ahaan oo kale kambaniga wuxuu kugula heshiiyey bil in lacaga ku qaadato. Okay, so lacaga u baahatay lacaga yaryar, lacag baa u baahatay 2,000, 5,000, so lacagtaas yartaa lagu siinaa waxaa la yiraahdaa petty cash ayaa la yiraahdaa, waa lacag lagu horumariyey. Petty cash, lacag horumaris ah waay. Okay, that's good. Erega xigo ugu dambeeyo statement, statement, statement waxaa la yiraahdaa waraaqad cadeynayso lacagaha bangigaaga galeen iyo lacagihii aad kala baxday. Okay, tusaale ahaan oo kale haddii meel badanaa marka aad fees aad dalbanka dalbanayso kale waxaa lagu dhahaa give us your bank statement. So bank statementiga marka waxay cadeynaysaa sida bangigaaga u shaqeeyo, inta maa isbuucii muxuu ahaa bishii lacagaha bangigaaga gasho iyo lacagaha aad kala baxdid. Waraaqad cadeynaysa waxaa la yiraahdaa statement ayaa la yiraahdaa. Okay, so haddaa maqashay inshaa allah waxaa rajeynayaa saas
aad u fahantay. Soo wasodon ilix eray oo aad iyo aad muhiim u ah, waxaana rajeyna dhammaanta inaan ka wada faa'iidaysanay. Insha Allah aan isku dayna in aad jumla ka samayn kartaan, just trial waaye qasab maahan. Erayga maanta meeshaan aad ka faa'iidaysatana xagga commenti nagula xus si markaas aan ogaan in erayo badan aad baratay. Insha Allah hadduu leedno muuqaalkan muuqaalka xigta ka kulmi doono. Sidaas iyo nabadgelyo.